waxaan hor imaanayaa baarlamaanka markii aad ii yeertaan aniga oo aan ka xanaaqayn su'aalo aad iweydiiseen. Saddex, laakiin nasiib darro rajadii shacabkeenna waxaa soo afjaray damacii shaqsiga ahaa ee madaxweynihii xilligaas maantana doonaya in mar kale la doorto isaga oo majaro habaabiyey dimuqraadiyaddii, taas oo ka maran boob ku tagrafalka dastuurka iyo ka macaashidda dimuqraadiyadda. Sidaad og tihiin, waxaan qayb libaax ka ahaa urur siyaasadeedka mideeye oo ahaa ururkii ugu shacbiyadda badnaa uguna baaxadda weynaa ururada Puntland. Laakiin nasiib darro rajadii shacabkeenna waxaa soo afjaray damacii shaqsiga ahaa ee madaxweynihii xilligaas maantana doonaya in mar kale la doorto isaga oo majaro habaabiyey dimuqraadiyaddii. Tallaabooyin guud. Mudane Guddoomiye, mudane Cali Marwooyin, haddii aad codka igu taageertaan, xukuumaddaydu waxay qaadi doontaa tallaabooyinka soo socda. Kow, inaan dhiso haykal dowladeed oo dhaqankiisu yahay isla xisaabtan iyo wadatashiga dadweynaha. Labo, dib u habeyn iyo xoojin lagu sameeyo qaybaha amniga oo amnigu noqdo mid u shaqeeya dadka ee aan loo isticmaalin cabsigelinta dadka. Saddex, xaqiijinta madaxbannaanida, garsoorka, sareynta sharciga iyo ixtiraamka xuquuqda aadanaha. Afar, dib u habeynta nidaamka waxbarashada si fursad loo siiyo dhallinyarada maanta inay helaan fursado ay dalkooda uga shaqayn karaan. Hadafkayga dhaqaalaha, si Puntland ay u hesho dhaqaale sugan oo ku filan, waxaan hirgelin doonaa tallaabooyinka soo socda. Kow, in kor loo qaado maalgashiga iyo mashaariicda horumarinta dhaqaale ee wax soo saarka dalka si loo xoojiyo fursadaha shaqo abuurka dhallinyarada iyo xirfadleyda. Labo, in la qorsheeyo hab ay Puntland uga faa'iidaysato kheyraadka baaxadda leh ee ay leedahay iyadoo la dejinayo siyaasad fog oo looga faa'iidaysanayo kaabayaasha dhaqaale. Saddex, howlgelinta warshadaynta iyadoo lagu bilaabayo warshadaha yaryarka si loo kaafeeyo baahida ku salaysan warshadaynta yaryarka. Afar, in la mamnuuco badeecada dibadda laga keenayo haddii ay jiraan isla noocyada badeecadaas oo kale dalka gudihiisa lagu sameeyo. Shaqo abuurista iyo horumarinta xirfadaha, dhalinta jaamacadaha iyo dugsiyada ka soo baxa ma helaan fursad shaqo. Si arrintaas wax looga qabto, qorshahayga waxaa ka mid ah inaan abuuro barnaamijyo aan ku xoojinayo shaqo abuurista, waxbarashada, kor u qaadista awoodda bini'aadamku waa waxbarasho. Himiladayda waxaa ka mid ah inaan horumariyo waxbarashada si Puntland ay ula jaanqaado isbeddelka tiknoolojiyadda casriga ah, warshadaha iyo dhaqaalaha. Waxaan ballan qaadayaa inaan xoojiyo saddexda heer ee waxbarashada aasaasiga ah oo kala ah waxbarashada hoose, dhexe iyo sare. Amniga Puntland, mudane Cali Marwooyin, haddii aad codka isiisaan, waxaan dhisi doonaa hay'ado casriyeysan ee amniga Puntland si aan u hubinno ammaanka Puntland. Abuuritaanka daryeel caafimaad oo qiimo jaban, waxaan xoogga saarayaa sidii shacabkeennu u heli lahaa daryeel caafimaad oo ku filan baahida caafimaadka bulshada. Siyaasadda SSC-Qaatumo, bulshada SSC-Qaatumo waxay soo mareen dhibaatooyin xooggan oo ay u geysteen Soomaaliland. Bulshada reer Puntland oo isku dhan ah waxay naf hurnimo leh uga qayb qaateen halgankii dib u xoreynta gobolka Sool. Waxaan ku faraxsanahay anigoo ah Asad Cismaan Cabdullaahi in aan halgankaas qayb weyn ku lahaa oo si dhow ula shaqeynayay dadka xaq u dirarka ah. SSC-Qaatumo waxay wajahaysaa khatar weyn marka la eego isbeddelka iyo heshiisyada gobolka ka dhacay ee Soomaaliland gashay. Sidaas darteed waxay u baahan tahay in si wadajir ah loo wajaho khatartaas oo ay ka wada shaqeeyaan SSC-Qaatumo, Puntland iyo dowladda federaalka. Haddaan xilka qabto, waxaan si cad u garab istaagayaa sidii uu ku guuleysan lahaa maamulka dadka deegaanka ay sameysteen, anigoo diyaar u ah inaan ka taageero dhinaca siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha, markastana ixtiraami doona go'aamada waxgaradka iyo hoggaamiyeyaasha dadka deegaanka. Dowladda federaalka,
مدن قدومي مدن يعني مروين دولة فدرالك ووح لوداغو يوح لكالي هاي وحي لوداغو وحن كلا شقين يا دولة دحي يعدي كلا اي نغا دحي سو سي وحا ان لين هاي اي سن اغا باقن دولة دحي وحن انغار او لين هاي انغا ايان او تشانينا انغا او كاشانينا دوتكينا قبرة دالي حدودها يسودنوها قرنك الصوماليات والله تابتان وحن كو تاغير سنهي oo aan garab taaganahay dawladda federaalka Soomaaliya ilaalinta dhammaan arrimaha la xiriira xuduudaha bad bari iyo hawada Soomaaliya mudane gudoome mudane almarwooyin xildhibaanada sharafta leh hadii aad xilka ii dooratan waxaad iga helaysan saddex arrimood koow waxaan noqon doonaa madaxweyne aad markasta heli kartaan oo albaabkiisu furan yahay idinka oo aan soo marin xigto jees ama koox kale labo waxaad igu ilaalin doontaan sharciga oo aad igula xisaabtami doontaan waxaan hor imaanayaa baarlamaanka markii aad ii yeertaan aniga oo aan ka xanaaqayn su'aalo aad iweydiiseen saddex ma noqon doono madaxweyne koox ku xiran saaxiibnimo meeshan ciidamada amniga ee Iran iyo Jordan laba gobol wax saxaba igara laba musharax soo saddex ma noqon doono madaxweyne koox ku xayndaaban tahay kuwaas oo dadka iga xigsada ugu dambeyn baarlamaankiina ka horreeyay waxa uu ka markacayaa wixii dhacay 5 sano ee tagtay sida xaaladu ahayd iyo ku tagrafalka awoodeed oo taabtay qaybihii kala duwanaa oo ugu horeeyo baarlamaanku saas daraadeed waxa loo baahan yahay isbeddel dhab ah maanta waxa gacantiina ku jira masiirka Puntland waxaad haysataan fursad lagu sixi karo wixii Puntland ka qaldamay waxaan si sharaf leh idinkaga codsanayaa in aad codkiina igu taageertaan si aynu u wada hoggaamino Puntland cusub oo tusaale u noqota dalka intiisa kale aad iyo aad baa mahadsantahay.